oo ay saaka isugu yimaadeen asxaabta mucaaradka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ururada bulshada haweenka labada gole ee Soomaaliya ayaa waxa lagaga hadlayay ama lagu dalbanayay sidii Soomaaliya ay ugu dhici lahayd doorasho hal iyo qof cod ah taasi oo ay farriin u direen madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo uu kulan uga socdo qasriga ee Finland Soomaaliya baxna inteenaan iyo in kaloo waliba banaanka joogta waxaan ku muujinaynaa shucuurteenna waxaan ka soo horjeednaa 4.5 waxaan ka soo horjeednaa waxa dadka lagu kala qaybinayo waxaan ka soo horjeednaa Soomaali inay qabiil qabiil loo kala gooyo taa raali kama noqonayno ma noqon karto in 4 qof ama 5 qof ay qaataan masiirkii waddanka oo dhan oo annaga noogu amraan waxaa rabna sameeya waxaa doontaana hadiidina qaata waxaan rabno naabaanir ma ogolayn u soo bannaan baxnay waa inaan muujinaa xuquuqdeenna waa inaan muujinaa midnimadeenna maanta idinkaa mas-uulka ah dalkan idinku idin shaqeynaya madaxweynaha dowladda idinka idin shaqeynaysaa waxaad rabtaan waa inay ogolaadaan maxaad rabtaan waxaad rabtaan doorasho qof iyo cod soo baa kuraasta waxaan siisan karnaa dumarka intaan rabno ayaan siisan karnaa doorashaan rabnaa doorashaan rabnaa waxaan rabnaa doorasho cod iyo qof ah cod iyo qof ayaan rabnaa cod iyo qof ayaan doonaynaa waxaan u soo bannaan baxnay dowladaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka shirka ay ka wadaan madaxtooyada jamhuuriyadda oo looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed bannaanka waxaan maanta u taagannahay inaan u dirno fariin inaan u dirno oo aan u sheegno dareenkeenna iyo rabitaankeenna haddii aan nahay hooyooyinka dalka dhisay waxaan fariin u diraynaa madaxda Soomaaliyeed ee ku shiraysa caasimadda dalka Muqdisho dalka ee Muqdisho annagoo ah haweenka Soomaaliyeed xisbiyada xubno ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaanu weydiinaynaa ma ka warqabtaan dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysataa meel ay joogaanba ma soo ogtihiin muddada aad ku jirteen shirarka kala duwan ee isdaba jooga ah ee aad kaga tashanaysaan doorashooyinka dalka lagu qaban doono inta la dilay inta burbur iyo barakac ummad Soomaaliyeed gaadhay inta la kufsaday inta la dhacay ma la socotaan muddadaas inta khayraadka dalka ee la boobay ma ogtihiin waxa Soomaali ku salcaysa dunida dacalladeeda ma la socotaan in Soomaaliya noqotay tilmaanta adduunka ugu xun ee laysku tilmaamo ee musuqmaasuq leh ee aan dowladnimo dadaan rabin leh ama uba qalmin madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada waxaanu ka rabnaa inaan dhagayhiina nasiisaan halkan waxaa fadhiya ilaa 3,000 aad shiraysaen kolba ee kolba magaalo ku shiraysaen ee kolba gobol tagayseen khayraadka dalka inta laga boobay ma la socotaan inta dhimatay ma ogtihiin waxa Soomaali dabadaha ku silcaysa ma la socotaan in Soomaaliya noqotay tilmaanta adduunka ugu xun ee laysku tilmaamo hadday musuqmaasuq tahay hadday dad aan dowladnimo u qalmin tahay ama rabinba madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada waxaanu rabnaa inaad dhagayhiina nasiisaan maanta waxaad jabiseen dastuurkii sharciyadii baarlamaanka iyo golaha wasiiradu ansixiyeen ee doorashooyinka asxaabta sharcigii asxaabta kii lagu ansixiyey guddiga doorashooyinka iyo dhammaan heshiisyadii aad ka wada gasheen ee kala duwanaa muddo 5 sannadooda waxaa waajib idinku ah inaad mas-uuliyadda idin saaran ee aad u dhaarateen inaad fulisaan si laydinka sugayay waxa kale oo laydinka rabaa inaad hortabinta koobaad ee dowladnimo ka dhigtaan nabadgelyo horumarin tacliimeed mid caafimaad iyo mid shaqo shacabka Soomaaliyeed wuxuu idinka sugayaa inaad dhowrtaan dastuurka oo heshiis bulsho ah bulshaduna waa annaka waa haweenka waa dhalinyarada waa wakiilada u fadhiya labada aqal ee baarlamaanka iyo axsaabta qaranka waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu rabno inay doorashadani noqoto mid xor iyo xalaal ah oo qof iyo codaa intii laga gaaro taas oo ku cad dastuurka qodobkiisa koowaad waxaanu diidanahay 4.5 iyo doorasho dadban iyo qabiil wax lagu qaybiyo
مواطنا وحن نكون صانع النظام كأحساب تبدا عشان تسندوا لصوت يا رجربي مرة بنا صومالي لقوا كلا قيبي قبيل أول بعد دالة هين وقت قاعد جلسان دولا وحكاها بون إن الدل كهر مركز الجلسان كفاية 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 قف إيا عد يدوز شحر حلالة أيا دلك أيا دلك دنوة حمسة شامي حسين حمسة وو ستار تي في مقدشو.